Stanford ee Hargeysa culimada Soomaaliland ayaa soo saaray go'aan 10 qodob ka kooban oo xal u ah hawlaha ka hortaga faafitaanka cudurka dunida ku fidaya ee COVID-19 oo kiisaskii ugu horeeyay laga helay Soomaaliland. Maxamed Cabdi Cabdullaahi Andar ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi. Culimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaga kala yimid gobollada Soomaaliland horena kulan la qaatay guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa waxay soo saareen qodobo tala soo jeedina oo lagaga hortagayo caabuqa COVID-19. Culimada ayaa soo jeediyay inaan lagu degdegin xiridda masaajidda, ugu horreyna la xiro xuduudaha iyo hawada, sidoo kalena la joojiyo qaadka dalka imanaya. Culimada ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka xanuunsanaya ama isaga shakiya xanuunkan inaanay iman jamaca masaajidda. Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Axmed oo ku hadlayay afka culimada ayaa warbaahinta ka hor akhriyay qodobada tala soo jeedinta ee ay soo saareen culimada Soomaaliland, waxaana uu yidhi: ugu horreyn ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wixii dhibaato ah ilaahay naga dulqaado, khayr iyo wanaagna ilaahay subxaanahu inoogu bedelo. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa galabta, haddaan nahay culimadii reer Soomaaliland, talooyin iyo tala soo jeedin aanu u gudbinay guddida ka hortaga xanuunkan COVID-19 oo aanu kula kulanay oo noogu yeedhay talabixin iyo tala wadaag, isla markaana ummadda aanu usoo gudbinayno talooyinkii aanu guddidaasi siinay, ummaddana aanu siinay. Waxaan insha allah halkan ugu horeynba aan ka soo jeedin doonaa qoraalkii guddidu ay sameeyeen, culimmadu ay sameeyeen markay gobollada isaga yimaadeen. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كصعوطة قددة وديار قروغة كهورتقة حنونكا كورونا فايروس أما فو COVID-19 وجيدو تلسو جيدين تا علمدة كو آدن كهورتقة عذركا COVID-19 يدو أي علمدو وقبهاد نقايسو تحرا عيسانا kulankii wada tashiga ahaa ee ay la yeesheen guddiga diyaar garowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii Arbacada ee ka wada bisha afraad 2020, dood iyo falanqayn dheer kadib waxay culimadu reer Soomaaliland oo isaga yimi gobollada dalka ay soo saareen maanta oo jimco ah taariikhduna ay tahay 3-da bisha 4 bayaan tala soo jeedin ah oo ku saabsan cudurka COVID-19 waxaanu u dhigan yahay sida soo socota. Kow, in ay dadku ilaahay isku xidhaan, xaggiisana u noqdaan, oo ay toobad keenaan, ogaadaana in wax kastaa ku dhacayo qadarka Alleh, iyada oo aan laga tegaynin asbaabta ka hortaga xanuunka. Laba, in aan la sugin inta cudurku faafayo, isla markaana si dhaqso ah looga hawlgalo wax ka qabadkiisa. Saddex, in la dedejiyo lana dardargeliyo baadhista dadkii looga shakisanaa inuu haleelay cudurkani. Afar, in la joojiyo dhammaan goobaha lagu kulmo sida hudheelada, maqaaxiyaha, goobaha qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah, oo aan lagu degdegin xidhitaanka masaajidda Alleh. Shan, in aanay ku waajibin jamaca salaada ee masjidka dadka xanuunsanaya, dumarka, caruurta iyo dadka safarka ah, isla markaana ay guryahooda ku tukadaan oo aanay jamcayman. Shan, lixaan idhaahdo in shareecada Islaamku suuban ay banaysay muddo ummadda, in shareecadeena suuban ay u banaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag
sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Todoba, in la joojiyo qaadka maadaama uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku faafo cudurkan halista ah sida taabashada, kulanka goobihii lagu iibinayay iyo goobaha lagu cunayo. Sidoo kalena xal loo helo diyaaradaha rakaabka ee dalka yimaada. Sideed, in dadka oo dhan ay iska kaashadaan wax kasta oo lagaga hortegi karo faafidda cudurkan, loona dhigo nuglaado talooyinka dhakhaatiirta iyo amarada guddida heer qaran ee ka hortagga cudurrada. Sagaal, waxa aan bulsho weynta reer Soomaaliland ugu baaqaynaa in waqtigan adag ay taageeraan kana warhayaan dadkooda danyarta ah. Qodobka tobnaad, waxa ay culimmadu diyaar u yihiin in ay ku taageeraan wixii talo iyo tusaale ah ee ay uga baahan yihiin guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ku dhan qodobadii culimmada isla garteen oo ay ku saxiixay yihiin amba ay soo jeedeen 20 culimo ah oo ka yimi gobollada isaga wada yimi. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland, Sheikh Maxamuud Suufi Muxamed iyo Sheikh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana yidhaahdeen: Bayaankii waa markaa inoo dhammaaday, hase haatee waxoogaa talooyina oo culimmadu markaa waxa weeyaan ay raacinayaan ayaa waxa ay tahay ummadda markaa reer Soomaaliland guud ahaan in ay ogaadaan oo maadaama dad Islaama aynu nahay waxa kastoo dhacaya inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadarkiisa waayo runiga lixaad arkaanta iimaanka ayaa wuxuu yaalay iimaanu biqadaa Ilaahi wa qadarihi inaynu rumaysanahay qulan yusibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkal ilmuuminuun oo ah markaa qofku qadarka Ilaahay inuu aamino Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala uu tala saarto taasoo macnaheedu aanay ahayn inuu ka tago asbaabtii oo inuu ka fuujignaado xanuunkan markaa faafaya iyo xanuunada la midka talooyinka markaa dadka dhakhaatiirta ee xanuunkan aqoonta u leh iyo qaabku ku faafana marka talooyinkooda uu qaato. Sidoo kale waxaa mudan inaynu xusno inaynu ogaano waxyaalaha asbaabta adduunyada markaa waxyaalaha sababa inuu xanuunadu ay ku faafano dhibaatooyinku ay yimaadaan waa dunuubta. Ilaahay ba subxaanahu wa ta'ala wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Allah wuxuu inoo sheegay wax kastoo idin asiibaya inay yihiin dunuubtii iyo waxay dadku kasbadeen. Go-aankii culimmadu ay toddobaadkan haysay ee ay ka kulmeen dhakhaatiirtii iyo dadka daawada sameeyay ay ka kulmeen go-aankeedii maanta la sheegay culimmaduna toddobaadkanba intaasi ku soo jirtay. Kolka waxa weeye Ilaahay sidaa aynu uga hortagnay Ilaahay ha inoo rumeeyo xanuunka sidaa aan uga hortagnay Allah inoo rumeeyo. Ilaahay waxaan barnay inuu ina baal mariyo xanuunka ayaan Ilaahay barnay. Kuwa ku dhacay muslimka aanay in Ilaahay ka fudaydiyaan Ilaahay barnay. Arrintaa weyn ee culus ee aynu kaga hortagnay Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaa go'aanka ay culimadu gaareen iyo wararka ay sheegeen iyo talabixinta waxaasina dadka dhagihiisa Ilaahay si fiican ha u geliyo. Ilaahay si fiican ha u geliyo. Si kastaba haatee qodobadan talooyinka ee ay soo saareen culimada kala duwan ee Soomaaliland ayaa imanaya kadib markii maalinimadii Arbacadii ay kulan la qaateen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee madaxweynuhu magacaabay. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa. Isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco ayaa loo beddelay goob lagu karantiimayn doono dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, sida warkani noogu hayo Maxamed Saciid Gaxnuug. Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay goobta loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus, iyadoo maanta xaruntaasi loo aasteeyay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland, Bashiir Cabdi Saleebaan, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Casayr, agaasimaha cusbitaalka Burco Cabdi Suudi, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sidoo kalena shaaciyey inay xaruntani ka soo wici karaan qayb ay ugu tala galeen, isla markaana u bixiyeen call center.
ما أنت واحد هلكن تشوقنا إن للدافرو حرون تعرف ما أتك كوفيد سجاليتهم حرون تعرف كسم إنسان تلا بقي بود قيب تبان سرورات كسم إنسان وأوقف كعادي جاي صوب كودا لوجود وين يو يقيب أفر سرورات كسم إنسان وأهدت كحاله دو أدو سيلي ده تو أو بهن تريال كجار كأه مرول بين اللي تشوجا حرونتن وحلقو أساسي مدو لبع شاء وحنا إسك كاش هذاي أو ما ملك هذا وإذا سمي أجسمع عصبته الك برعو يسدوا عفنات كقبل كتقدير إلا إمك وحدون ده حينو أو ينوي ممشرتو لكن دير جروجا وسارد عفناتكو وحلقو تلاقى لينو هالكيو لقو بهنا وجارو لكن سيدل دكتور كنا شجعي واحد مهمة إن وعي جلنتا يو إن كارتجا حنونكو هو يهاي يعني واحد كلي اللي جابت بعد كرايو مركها دي إنه حوتشينو وعي جلنتا يو نظافة يو ملها بوق أو لقفة جادو يو ملها لسوي من السوق أو لقفة جادو وينو حنونكا وينو إن حنونكا سو يرانا يا سو دت تاسودان وحوي وحوي تيم دان أو وتشقيني يا مركز تنا هيجنا تلاوادو حنو سمعني وحلا راو كول سنتر أو وحي إن واللي بقى نمبر كيسو هادو سهلين يا هاي 71 لبتري لبتو مركا تليفون كاس عد على عدي كش عد على عدي درين يا لطا همسك كش كده حنو كاسو كله هنا مركي بلصو هذا شو ومركا يجونا دخاتير تنو صدران ولا حليران marka xarunta waxa lagu tala galay in dadka xanuunkaas u soo dhaca ee dareelkoodu baahdan isbitaal la dhigo in lagu daweeyo waxana isku jirta laba qaybood qaybti dadka ICU ga ama critical ka ee aadka xanuunka ma naqashu qabta lagu daweeyay iyo qaybti kale marka reeb urco ama reeb togdheer ama reeb Soomaali dhan waxaan u sheegayna xanuunkan sidoo arkay ogtihiin wax lagu kala qaadaya wax way isu dhawaanshaa ama contact waxaan loo yaqaan marka xanuunkan ka hortag buu leeyahay kortagaana wanaagsan iyo waayigalinta maalin walba leedin sheegay in la qaato in laga hortago ayaa muhiim ah marka idinkana saxaafada iyo cid walba waxaan faraynaa inay naga qayb qaataan waayigalinka dadka meelaha dadku isku imanayo ee aanad hawsha muhiimka u lahayn inay maxay hayday dadku iska daayaan guriyooda iska joogan markay goobaha shaqada ka yimaadaan in walba gurigiisa iska tago meelaha shaxda lagu ciyaarayo meelaha shaac lagu cabayo meelaha TV-da lagu daawanayo dhamaan ay joojiyaan maanu kula talaynaa hadii la dhaado anaguna ka gudi ahaan ama gudi heer gobol wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiisa ee yimaada laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan halkan doonayeen aan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Togdheer كهرتجا هي كون أحسن جوينت محمد سعيد جحنا في تلفزيون كعالم يجا بتعس فرعة سلطان محمد سلطان أحمد ياشي جاي إني ما دحض لقان كصومال اللي عن الدولة ده قد ضبط فريان وحري كحري لا أرمسيا سداد خضر دنبال أي ورقة ينهايا سلطان محمد سلطان أحمد وها سلطان كجود الدد كدقة دجان نظام وقبل هذا مرضيته قبيلة ساحلية تقدر وما أنت ورباهن تغاركت كلها ديم جرده هرجيسا يا وجهرين كهذلي وده هذلر دحمرة سومالاني سومالي يدور كأيك قادن كران سلادين تهي مدح رقمات كو وحنو تلمامي سلطان كويناني مدح رقمات هان ضد يقرقرتن قلين كرين أما وككيني كرين مدح بناني ده سومالان إساقو هوستن كحريقين سلادين هان قدوا فريسان ايان أريمها سياسة ده يوود هذل كالبادة دينا وسومالاني سومالي حكومة ده هدبة تلادة هيسا غارهان حكومة ده هدبة هيسا تلادة دالك ايوهو قامية مدحوين موسى بيحي عبدي waxaanan marnaba hadii aan baahdi dhaqankan hay gar iyo gorgortan ka galeynin madaxbanaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa bilaawday dawladdi oo Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo garwadeenka ka ahaa 2012kii ayay bilaawdeen maraxil fara badan bay soo mareen hadii ay Ankara tahay hadii ay Imaaraad ka tahay hadii ay Ingiriis ka tahay hadii ay Djibouti tahay ujeedada loo galay wada hadalkaasi xukuumadda u siirayay garwadeenka ka ah ay u galeysayna waxay xaqiijinta himilada Soomaaliland xukuumadda maalinta garwadeenka ahayd oo umadani ay masiirka u dhiibatay oo madaxdalada si rasmi ah sharci ah u mataleysay loona daba fadhiyay maanta xukuumadda talada haysta ee
المدن المسبيح عبدي وقرودين كي هي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيرعي أي شرعيا حق ولا إن الله ضبط فريستو حي سياسة سرقين تي ديس عسين تي دبا تاسان يجنا ضبط فرينا أو أنو كو إلى علينا رجي أو ياش يا هاي حلك دقن سو هي إلى إن حرس شن حكا ورابي وكم دي سلطان عبد الرحمن سلطان ديري قرد عبد الله وأوجي ها إيه سلطان عبد الله سلطان ديري حسن أو إسمه سلطان رير رجيسا ها ير بهذي كلا دقن كي وقت قاسي شو كتي وحاي كشقين ينو أي كو جرب تاجناين رقاقي دي حرن بدونك وقت قاسي ها madama dalka uu gumeysi uu gacantii uu ku jiray sida in UFSna loo kala sidii gumeysiga la isaga kicin lahaa waxa gacan ku siinayeen iyaga dareenka shacabiga ka tarjumaya dhaqdhaqaaqyadaasi garab taagnaayeen oo tala iyo tacbay la garab taagnaayeen anaguna madaxdi dhaqanka ee bedeshay maanta xilka haysay hadii aanu nahay waxaanu la garab taagnaayeen xukuumadda talada haysa xaqiijinta himilada Soomaaliland in laga mid dhaliyo taasanu ku garab taagnaahay oo aanu ku taageerin Suldaanka ayaa sidoo kale ka biyadiiday kana soo horjeestay dadka misanaanba wasoo bandhiga meel kasto ay joogaan fikirka ah in dib ay u midoobaan Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaanu si adag u sheegay in aan isinaba u suurtagalay arintaas oo ku tilmaamay laabla ka aan meel haysan waxaanu yiri isagoo soo qaatay tusaaleyaal xoogan ragga ku hamiyay ama maskaxdooda ay ku jirto in inta la dishii calanka tawxiidku uu ku qoran yahay uu soo noqdo kixdigta buluuga ah lahaa waxaan leeyahay ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa wuxuu yidhi sacabko timayeeshiyo saabuun xor laga waayayo wadameersan madowo sina loo arki maayo oo waanay suurtagelin suurtagelimaysa taasi sidaasay Soomaali ku dhamaatay danta ummada Soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo ta gobolka iyo mandaqada geeska Afrika amnigeeduna wuxuu ku xidhan yahay Soomaali iyo Soomaaliland oo noqda laba qaran oo jaara isagu hadalkiisii wata suldaanku waxa uu fariin dheer oo hoggaanka tusaaleena u diray shakhsiyaad uu sheegay inay u shaqo tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaas oo ka tagay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ragga Muqdisho jooga ee reer Soomaaliland ee goobtaasi u shaqo tagay ama aqal sare ha joogo ama bangi madax ka noqdo ama prime minister ku xigeen ha noqdo waxaan leeyahay ninka la yiraahdo farmaajo waxa dhinac amidi ka fadhiya maxamed cabdi yuusuf iyo cabdullaahi sheekh ismaaciil oo youtube-yada ragina warbaahintii oo haysaane ay ku jirto inay yiraahdeen shacabiga Soomaaliland in la xasuuqa xaqba yahay dhinac bidixdana waxa ka fadhiya farmaajo maxamed geelay yuusuf oo aad garanaysaan iyo corneil tuki jirimada umadan ay ka galeen labadaasina aad garanaysaan afartan nin ninka ay hareera fadhiyaanba idinkuna ag taagan tihiin oo xulilinka nin raba xaq uu leedugsaday dhaqayadeed maal waxaan leeyahay war ilaahay baa arsaaqda bixiyay wixii lama qaato waxyaabaha qaarkoodi taasa la idinka agilayaa weydan ka damqanayna baldib isugu noqo ugu dambeyntii Suldaan Maxamed ayaa baaq dheer u diray dhammaanba shacabka reer Soomaaliland oo ugu baaqay inay xoojiyaan xasiloonida dalka samirna ay u yeeshaan sugidda ixtiraaf buuxa ay ka helaan adduunka shacabka Soomaaliland waxa leeyahay muddo dheer ba dalkan sidii aan ka sheekeeyay dhiig iyo dhacaanba loo shubay tacab badan bay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland inoogu joogta dad badan oo cadawga oo doonaya inay xagaldaaciyaan dadaalkeena waxa ay yiraahdaan 30 sanadood muddo la joogo ayaan ictiraaf la helin waa inaan talo isugu noqono waxaan umada reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay dhabar adeegyada la nimaado 30 sanadood baad sheegaysay hadii 90 sanadood oo dambe ay nagu qaadanayso in dawada umada Soomaaliyeed iyo danta qarankani ay ku jirto inaan noqono laba qaran oo kala madax bannaan oo darisa marka dhabaradaygaasina umada waa ugu baaqayaa gudambeyntii waxa xusid mudan hadalkan Suldaan Maxamed uu ku soo beegmayay oo muddooyinka u dambeeyay si aad loo hadalhayay Salaadiin kamida madax dhaqameedka Soomaaliland oo sheegay inay ka qayb noqon doonaan wada hadal dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya isla markaana dalbanayay in wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dib loo furo oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 40 TV Hargeysa Maayirka magaalada Gabiile Maxamed Amin Umar Cabdi ayaa sheegay inuu dhameystay 2 toddobaad oo karantiina isla markaana uu caafimaadkiisu fiican yahay waqtigan kana badqabo xanuunka COVID-19 sidoo warkani noogu hayo Khalid Maxamed Daahir Maayirka degmada Gabiile Maxamed Amin Umar Cabdi oo qabtay shir saxaafadeed maanta ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu dunida ku keenay xanuunka coronavirus iyo inuu isagu ka nabad qabo sidoo kale waxa uu maayir ku sheegay ujeedada safar uu dhawaan ku tagay dalka UK iyo intii uu ku sugnaa dalka UK waxyaabahii uu qabsamay iyo waxyaabaha uu kala kulmay muddadii uu ku sugnaa carriga Ingiriiska maayirka ayaa tilmaamay inuu dalka UK uu ku soo arkay barar kala duwan oo caalami ah oo lagaga dayn karo oo ay sameeyeen golayaasha deegaanka dalka Ingiriiska iyo waxyaabaha lagaga dayan karo dhanka mashruucyada dhaqaalaha tiknoolajiyada
مايركا يوم مهد عليي أنا يوم مهد عليي مايركا دقموين كدالكا يوكي كارديف ويل سبيرمها شفيل إيا إسلتون إيا دامان شاليه دا سومالا سيديا يوغسو دوويين دالكا يوكي إيا ميقامكا أيكو قابلن أو يوم مهد عليي waxaanu ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidna amarsiin cidna ila soo hadalban alxamdulillaah waxa weeye maalintii 25kii bishii go'aanka soo baxay markaan go'aanka gudida arkay ba runtii aniga dhaqan geliye shakhsiyan waxa lagu talagalay in waxoogaa shirkan jiray aan warbixin kooban kaga bixiyo safarkii aan ku tagnay dalka ingiriiska inta ka horeysay aanan gudagelin safarka runtii iyo warbixintiisa waxaan jeclahay inaan laba qodob ka yiraahdo imaatinkaygii dalka runtii safarka aan ka waramayo ee aanu dalka ingiriiska ku tagnay waxaanu la kulannay safarkaygaas xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 intaana dalka Soomaaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyay baaritaan khaas ah si aan u hubiyo caabuqa inaan ka fiyoobahay in kale alxamdulillaah baaritaanka waxba runtii ilaahay wax deyan dareemayna ma jirin maasha Allah wax baaritaanka ka soo baxayna ma jirin sidii baan wadanka ku yimid xanuunkan ilaahay dunida u keenay ee saf mareenka ah ma aha wax la siyaasadeyn karo ama wax laga dhigi kar dacayid waa xanuunka ilaahay keenay ku dhacaya madax ku dhacaya shicib ku dhacaya muslim ku dhacaya gaar qaarkood ay ku dhimanayaan qaarkoodna ay ka badbaadayaan ma aha runtii wax laga dhigi karo wax la isku dacaydiyo arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa dad wax ma garataa laakiin waxay lowsan yihiin marka qaabka u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah waxaan doonayaa waxooga kooban inaan ka yiraahdo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska 18kii bishii labaad ayaanu martiqaad rasmi ah ka helay meeyarka magaalada Islington iyo golaha deegaanka oo nagu soo martiqaaday inaanu Islington tagno isla markaana anu waxa weeye la soo yeelano kulano anu kaga wada hadano sidii wada shaqeyn dhow anu u wada yeelan lahayn hawshaasi wanaagsan bay noogu suura gashay 5tii bisha ayaanu magaalada London nabad qab ku tagnay oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyay muddada ka bilaabmay 5tii bisha oo aanu aroornimadii tagnay London ilaa iyo 10kii bisha oo noqonayso muddo 5 cishaa waxaanu marti u ahayn meeyarka Islington Raqiib Maxamed Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo aanu runtii ka qayb galay kulamo aad iyo aad u qiimo badnaa kulamada marka laga yimaado waxa noo suura galay inaanu booqasho ku tagno meelo kala duwan oo meelaha golaha deegaanka Islington ay ku bixiyaan adeegyada kala duwan oo ay ka mid ahayd meesha ay ku maareeyaan qashinka qaybta recyclingka oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd qashinkii magaalada laga ururinayay oo isla ummadda looga faa'iideynayo lababa looga faa'iideysanayo qayb qashinka laga sameynayo energy oo loo bedelayo light waxaanu kula kulanay qurbajooga reer Soomaaliland oo isu duuban waa xafladaad ballaaran noo sameeyay waxa xusid mudan oo gaar ugu la kulanay mashruuc la yiraahdo Size of Wales oo gobolka Wales uu ka wado Afrika gabagabadii warbaahinta madaxa banaan ee gobolka Gabeley oo su'aalo weydiiyay oo uu ka jawaabay gaar ahaan waxa si khaas ah u weydiiyay telefishinka caalamiga badda 24 TV su'aalo dhawaan bulshadu is weydiinaysay waxana ay ahayd sidan su'aashaa ku weydiinaya gudoomiye waxay tahay waxaad safar ku baxday qaaradda Yurub gaar ahaan dalka UK markaad safarkaagii aad soo dhameysteed soo laabatay waxaad sheegtay inaad caafimaad ismarisay kabacdi aad xafiiskii gashay maadaama baa shaqsiyan isu karantimeeyey mise amar gudidaasa ayaad adigu isku karantimeysay bal taa bulshada la wadaag maadaama aad sheegtay in arrinkaasi la siyaasadeeyey
su'aashaan ka jawaabay waxa weeye anigu aan ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidnay amar siin cidnay la soo hadalban alxamdulillaah waxa weeye maalintu 25kii bishu go'aanka soo baxay markaan go'aanka guddida arkay baa runtii aniga dhaqan geliyay shakhsiyan خالد محمد داهر تي في قبل عس قبلي غار كم إذا شعب كمجال هذا برع إيه صحفيين تكهول قلا مجالوين كلاس عنود إيه بربرة يقول الله ده صول إيه ساحل أيام مدحويني هتمرية ده سمال اللي أنا قب باقي إنه عافي صوف ديو صحفي قعد مالك مو صعل دون أو صدح سنضاب أو حرق أه أي محكمة دي كحو كنت أي سنة كهوراء ورياش يده كوكلا سجن مجالوين كبرع لاس عنود إيه بربرة أيه ورك من ورا صدري warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolka saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada berbera ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu xafiis u fidiyo wariye Cabdi Maalik Muuse Culdoon wariye Cabdi Maalik Muuse Culdoon ayaa waxa uu ka mid ahaa warbaahinta sida mutadawacnimada u caawisa qoysaska danyarta ee reer Soomaaliland saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolka saaxil iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen marxiim waxaan saaka warbaahinta gobolka saaxil aan isugu nimid kulan warbaahineedkeygan fariin codsi aan u dirnay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi fariintaasi oo daaran codsi ka warbaahinaan aan ku codsanayno cafis inuu fidiyo Cabdi Maalik Muuse Culdoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in ninka aad cafiska maanta aad cafiday maxabiista kale ee 574 ah in aan doon raacisid ka warbaahinaan haddaan hay warbaahinta gobolka saaxil fariintana waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad naga aqbashid qofka binaadamka ah dambi uu gali kara Cabdi Maalik Muuse Culdoon ma oran karno dambi uu galin hase yeeshee waxaanu halkan maanta codsi uga direynaa haddaan hay warbaahinta gobolka saaxil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaaran u fidiyay guud ahaan maxabiistii dambiyada fudud ku xidhnaa dalka inuu Cabdi Maalik Muuse Culdoonna uu ku daro madaxweyne waxaan ku leenahay ninkaasi maanta waa waayay arag heerkiisi iyo carruurtiisi way u baahan yihiin oo daayac badan ba haysta marka waxaanu ka codsanaynaa inaad cafiso ujeeddo kaliya aan halkan maanta aan isugu nimid waa codsi aan u dirno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland codsigaasi waxa weeye madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaaran u fidiyay maxaabiistii tiradoodu ilaa 500 kor u dhaaftay inuu annaga warbaahin ahaanna maanta noogu daro ninka la yiraahdo Cabdi Maalik Culdoon kulli waa ibnaadan oo qofkaas waa dambi uu galay waa la og yahay laakiin haddana madaxweyne midii daabkeedii aad ahay maanta bal taan ku xariiqno aanu taariikhda kugu darnay maanta codsigaaga laga maqal saaka halkan anaga warbaahintii gobolka saaxil waxaan isugu nimay arin aanu doonayno inaan madaxweynaha Soomaaliland ka codsano kaasi waa wariye Cabdi Maalik Muuse Culdoon oo xukuumadda Soomaaliland ama maxkamaddu ay xukumeen kaasan doonayn madaxweynaha Soomaaliland uu sii daayo uu cafis u fidiyo isagoo dhawaana madaxweynuhu cafiyay maxaabiis tiro badan madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa inuu ninkaas samafalaa ninka wariya in xurriyadiisu soo celiyo isla markaana uu cafiyo mudane madaxweyne arrintan naga aqbal baan ku leenahay haddaan nahay warbaahintii Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo xarigaas uu la xiriiro laguna tuhmayo inay cafiyaan Cabdi Maalik Muuse Culdoon oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliland damalihin Cabdi Maalik dambiile maaha kana hadli mayno xukunka ku dhacaya xariggiisa laakiin ujeedka halkan uu wax weeye madaxweyne waxaanu si sharaf leh maamuus laanu kaaga codsanaynaa Cabdi Maalik Muuse Culdoon inaad noo cafido oo dalabka naga hoos qaado oo uu qayb ka muuqdo 574-ka maxbuus Cabdi Maalik waa nin wariya warbaahintu ka xiran yahay nin samafalaab u ahaa ubadkiisa baa u baahan dadka jilicsan baa u baahan Soomaaliland oo dhan baa u baahan waxaan rajaynaynaa inaad dalabkeega aad naga aqbal waxaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso oo aad sii deyso Cabdi Maalik Muuse Culdoon oo in muddo ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa waxaanu hadalkaygana daaran yahay maalin kasta eheladiisii carruurtiisii iyo horidiisii ayaa taagan maxay ahayd tolay miidiyaha oo aanu aad uga damqanay mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii deyso Cabdi Maalik Muuse Culdoon oo ahaa samafale inta badan u adeega dadka jilicsan mana odhan karno muu gelin dembi laakiin cafis ayaanu kaa dalbanaynaa maadaama aad sii deysay 500 maxbuus oo ku xidhan jeelasha kala duwan ee Soomaaliya annagoo ah saxafiyiinta kala duwan ee magaalada Berbera waxaanu kuna warbaahineedkan u qabanayuun
in codsigan uu ka mid yahay codsiyadii saxafiyiintii naga horeysay gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ay ka dirayeen ay ku codsanayeen in cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u fidiyo maxaabiista kala duwan ee jeelasha ku xidhan inay u cafiyo sababo la xiriira xanuunka faafa ee coronavirus awgii inaanu jeelasha cuduradaasi ku soo gaadhin madaxweyne codsigan iyo codsiyadii hore iyo kuwa dambe soo baxayaaba waxaanu ka rajaynaa kaa codsana inay dhawaaqo u dhigan nuglaato taasoo aanu kaga hadlayno xadhigga cabdimalik muuse cabdoon oo ah saxuufi weyn ahna samafale u adeega dadka jilicsan haddaanu nahay warbaahinta gobolka saaxil waxaanu maanta madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ninkaasi cabdimalik ee samafalaha ee saxuufiga ah aad u soo celiso xorriyadiisii oo aad ninkaasi cafiska maxaabiista ku dhow 600 ee qof ee cafiska aad u fidisay inuu ka mid noqdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa cabdimalik waxa uu ka mid yahay saxuufiyiinta haldoorka ah iyo hormuudkaba u ah warbaahinta guud ahaan Soomaaliland. Cabsa Qaasim Chama, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera. Wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga wariye cabdimalik muuse cabdoon oo muddo sanad ku dhow ku xidhan jeelka weyn ee Mandera, waxayna saxafiyiintaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse bixi cabdi si naxariis loogu codsaday in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah dhammaantayo baada saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaanu salaanta bacadkan u taagannahay si aan uga hadli lahayn saxuufi samafale cabdimalik muuse cabdoon oo in badan iminka ku jiray xabsi. Samafale cabdimalik muuse cabdoon waxau ka mid ahaa wariyaasha u shaqeeya dadka danyarta, dadka masaakiinta, ha yeeshee cid kasta way khaldami kartaa oo malihin cabdimalik ma khaldamayo. Marka waxaanu hadalkaygu ku aruursan yahay madaxweyne, waxaanu maanta kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso cabdimalik muuse cabdoon si la mid ah dadka aad cafiska u fidisay, waayo cabdimalik wuxuu ka mid ahaa dadka miskiin caawiyaha ah. waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan hadalkayga ku celinaynaa haddaanu nahay baada saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascanood in madaxweyne aad cafis u fidiso cabdimalik muuse cabdoon. Bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan waxaanu ku taaganahay maanta warbaahinta ka howlgasha guud ahaan magaalada Laascanood xarunta gobolka Sool. Ujeeddada kulankaygu waxaa weeye in aanu halkan madaxweynaha Soomaaliland muuse bixi cabdi ka dalbanno in uu cafis u fidiyo wariye samafale cabdimalik muuse cabdoon oo muddo dheer ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waxaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu baaqaynaa in uu wariyahaas xorriyadiisi uu dib ugu soo celiyo. Dad badan oo dan yara oo aan hadli karin oo dhiban ayuu caawin jiray, ayuu codkiisa ugu shaqayn jiray. waxaan ka codsanaa madaxweynaha maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, fadliga bishii Ramadaan awgeed inuu cafis u fidiyo cabdimalik muuse cabdoon xorriyadiisana dib u helo. codsigayga madaxweyne waxaan rajaynaynaa inuu soo gaari doono, aadna naga aqbali doontid. codsi cafis uga dirsananaa madaxweynaha Soomaaliland muuse bixi cabdi. madaxweyne waxaa ku leenahay noo sidaa saxuufi samafale cabdimalik muuse cabdoon oo muddo 2 sano amba 1 sano ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. inaan codsi u dirno madaxweyne muuse bixi cabdi, madaxweyne codsigan aan ku dirano ee ku aadan siideynta cabdimalik sheekh muuse cabdoon ma aha codsigii ugu horreeyey, mana noqon doono kii u dambeeyey. maanta waxaanu halkan u soo istaagnay annagoo ah bahdi warbaahinta gobolka Sool inaanu ka hadalno xadhigga samafale wariye sheekh cabdimalik muuse cabdoon oo in muddo ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso oo xasaanadiisu soo celiso wariyahaasi. waxaan halkan isu soo taagnay inaan ka hadalno xadhigga wariye cabdimalik muuse cabdoon. madaxweynaha Soomaaliland muuse bixi cabdi waxaan ka codsanaa inuu cafis u fidiyo cabdimalik muuse cabdoon oo kafatax maarshaal Badcas 24 TV Laascanood. dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse bixi cabdi uu cafis u fidiyey 547 maxbuus oo ku kala jira xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala, kaasi oo aanu ku jirin islamarkaana aanu ka mid ahayn wariye samafale cabdimalik sheekh muuse cabdoon oo muddo sanado ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. xadhigga samafale cabdimalik sheekh muuse cabdoon ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse bixi cabdi siyaabo kala duwan cafis ugu weydiiyey,
hal doorka iyo labeynta bulshada Soomaalida kuwaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Umar culimo dhalinyaro saxafiyiin odayaal haween iyo bulshada danyarta ee uu caawin jiray Samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon isla markaasina uu helka iyo garabka uu ahaa inkasta oo aan madaxweynaha Soomaaliland arintaasi iyo baaqidaasi kala gadiisan aanu dhag jala qosiinin isla markaana aanu ku jirin Cabdimaalik cafisiyo kala duwan oo uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland oo ka reebay Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon cafisiyadaasi oo uu dambeeyay kan uu dhawaan ku caafiyay 574 maxbuus hadba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo wariye Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon ka hawlgali jiray isla markaana ahayd goobtii laga soo xidhay ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi si isku mid ah uga codsadeen inuu xurriyadiisa u soo celiyo Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon maadaama ay yiraahdeen uu bulshada magaalada Burco ugu jiray kaalin weyn oo miisaan leh isla markaana ay tabayaan bulshada danyarta ee u taakulan jiray isla markaana uu caawin jiray Samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo ah maamulaha koobaad ama mas'uulka koobaad ee waddankan aanu ku noolahay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan shakhsi ahaan inuu codsiga aanu soo dirayna noo tixgeliyo ah Cabdimaalik Muuse Cooldoon ninka muxsinka ahaa khaasatan anigu haddaan ka waramo saddex arrinaan baryo ula yimi waxaan ula yimi gabadh waalan oo god ku jirta oo waliba dadkan la haybsooca ah oo reerkooduna uu ku jiro meel bannaan oo cidla oo dad leeyihiin aad iyo aad arrinkaa wax uga qabtay lacag aanaan filayn iyo hanti aanaan filayn buu keenay waxa kaloo aan anigu ogaayo goobjoog ka ahaa milcaamad hablaha iyo innamaduba isku dhex jiraan oo yar oo dayiq oo cidhiidhiya ayaanu la tagnay qof muxsina ayuu keenay oo hablihii qayb gaara u dhisa waxyaabo badan oo noocaasaba nuga soo taagnaa waxaanu soo taagnaa nin waalan iyo hooyadii iyo aabihii iyo curyaana oo wada degan dad leeyihiin intuu ka raray intuu daar u dhisay lacag kale la siiyo sheer loogu diray shirkadaha qaar aad iyo aad waxaan uga codsanayaa ninka ilaahay subxaanahu wataala ilaahay ma dembiga wuu dhaafaa in ilaahay kuu dhaafa adiga dembigaaga isagana isaga soo dhaafaan oran lahayn maadaama khayraad badan iyo seef waxyaabo badan leeyahay inta uu dhimay iyo inta uu markaasi bulshada taray waxa badan inta uu bulshada taray dad badan oo dan yara buu runtii uu garab galay tamantaabii caawiyeena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi hanaad ugu codsanaynaa inuu soo daayo samafalihii ee bulshada ee inuu soo daayo runtii ninkii dan yarta garab gali jiray in badanna taageeri jiray taa waxa ka codsanayaa madaxweynaha inuu soo daayo ninkaasoo muddo badan xidhnaa inuu maarata cafiyo madaxweyne adigoo cafiyay maxaabiistii aan dembiga geysan oo dhan Cabdimaalik Muuse Cooldoon aanu ku jirin maxaabiista la soo daayay ninka Cabdimaalik la soo daayay ayaan talinayaa anigu wuxuu gargaari jiray dadka reer Burco aan waxba haysan maxay ahayd waxaan xanuunsanaya marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku xasanayaa dadka dhalinyarada gobolka Togdheer inuu cafiyo madaxweyne inuu cafiyo Cabdimaalik Muuse Cooldoon Cabdimaalik Muuse Cooldoon saxuufi qaranka abuu ka mid ahaa waxa uu ka mid ahaa ragga ugu foolaadka ah ee gobolka Togdheer waliba si gaar ah uga soo jeeda waxaanu leenahay Cabdimaalik Muuse Cooldoon sharcigu hoos ha u eego weli may dhicin qof noocaas oo kale ama inta dembi lagu eedeeyey dee la iska hayo ama la iska xidho waxaanu leenahay sharcigu hoos eego sharcigu ha u heliyo madaxweyne adiga madaxii dalka ah hoos u eeg baanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxaan ka codsan lahaa inuu cafis u fudiyo Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ahaa samafale wariye ka tirsan gobolka Togdheer samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon waxaan codsan lahaa in la soo daayo in la sii daayo samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ahaa samafalihii ugu weynaa gobolka Togdheer wacilmi maxamed cumar cilmiraaj iyo nuux maxamed cabdi wararka telefishinka badacas burco xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa dhaliilo u jeediyay gudoomiyaha gobolka Saraar sidoo warkan inoogu hayo wariyaheenna Cabdisamad Ismaaciil Cabdullaahi xildhibaan Khayr Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Khadar Jeest oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynaba ayaa ka hadlay guldaarsimeed muddooyinka u dambeeyay khilaaf baani ka taagnaa seerayaashan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa war qoraal ka soo saaray oo ay ku joojinayaan seerayaasha sharci darrada ah waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya
waxaan maanta warbaahinta ka cadeynayaa anigoo ah xildhibaan Khadar Axmed Yuusuf xildhibaan Jeesto xaalad ka dhacday gobolka Saraar oo aafo ahayd oo ay ahaydoo ka mid ahayd dooxada Jaleelo howl ka dhacday dad degaan ah oo yaala oo taar lagu xiray. Xukuumadduna in badan ay iska soo daba noqotay iyadoo oo xaaladda ka dhacday gobolka ay yimaadeen saddex wasiir iyo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo indhahooda ay ku arkeen dad iyo xoolo taar ku xiran yahay go'aanna laga fuliyey. Arrinkaas oo xaaladiisu ay taagan tahay oo aan cidi waxba ka qabanin oo wasiirkii arrimaha guduhu go'aankii u dambeeyey oo uu soo saaray bare saabka gobolka Saraar yiri waxba kama jiraane waa forgery. Dhanka kale, xildhibaan Jeesto ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey bare saabka gobolka Saraar. Waxaan warbaahinta ka cadeynayaa xaaladdaasu in badan bay taagnayd, in badanna waxba waa laga qaban waayey. Waxaan leeyahay hashu maankayga gadeen mama Saraar bay liqday xaaladda annaku muddo fara badan oo imika saddex bilood ah ayay taagnayd. Dadkii meesha lagu xiray ee lagu ooday xoolaha lahaa iyo dadka waa la xirxiray, maxkamad baa ka dhacday, waxba waa lagu waayey. Waxay u xiran yihiin bare saabka gobolka Saraar ka hadlaayo leh ma sii daynayo. Jamhuuriyadda Soomaaliland baa ugu soo kribka ka hadlaya, wasaarad kasta waa ogtahay oo uu leeyahay Jeesto iyo walaalkii ma sii daynayo. Haddeer markii waxba lagu waayeyna rafcaan buu ka qaato xeer ilaaliyihii buu bare saabka saa u diba taagan yahay oo uu leeyahay ambiil ka qaado. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sharciga inuu wax ku nahay, haddii sharci la waayo waxba ma jireeyaan. Warqadii wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayuu yiri waa forgery. Xaaladdaasuna halkaasay taagan tahay. Waxaan leeyahay oo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii sharci la waayey oo xaaladda waxba laga qaban waayey oo gobolkii Saraar ku cadaaday gurubaysi in taar lagu xirayo in bar saabki wato ay marayso, dee hadhowta cid baa khaladka iska leh, waa in cidda lagala xisaabtamaa. Taarkana annagu waanu iska furanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxaan la xidhiidhnay bare saabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxaana noogu jawaabay sida tan: soo gudbisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waa fariin caafimaad oo ku saabsan kahortaga fayraska corona si joogto ah ugu farax. Nambarkaad la hadashay lama qabanayo imika, fadlan ku celi mar kale. وعبدالسلام اسماعيل عبد الله بدا عصت وانا فور تي في مجال هذا عينا تيرادا دادكا اوسريي ادركا دونيدا آدكا وقفافي كوفر سغالي يطبان دلالكا سوماليا كينيا ايتوبيا ايا جبوتي ايا كورو كعضي افر ايا لباتان كي ساعدو دي ودن بيي محمد عبد الله اندر ايا ينوسو كوبي واربحين كوسابسان تيرادا كورو كعض دلالكا سي حفيسكا قرامدا ميدوبي سوماليا يا مانتا حقيقين شقالي عالمي او كشقيا شركات قاد لولي يهي او قندراس كولي قرامدا ميدوبي لغيه لعودوركا كورونا فيروس شقالهن وحاو كاتر سنا شركات قناسي او قار لولي يهي او كشقيسا قرونكا ديردها عالمي آدن عبدولي يدو لراع يو سياسة ده شركات وحا شقالهن لغو سمي كرانتيل ساعدا كدي مركي او كلابتي مقدشو بارتاميهي بيشي مارسو kiisaska coronavirus ayaa waxa hore u shaacay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawzi Abibakar iyadoo lagu saleynayo natiijada baaritaanka ay soo bandhigtay qaramada midoobay. Shaqaalaha caafimaadka qaramada midoobay ayaa wali ku sii jira wada xiriirka ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana socda baaris la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa qof kasta oo laga yaabo inuu ku dhacay caabuqa coronavirus ka hor karantiilka. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay inay ku garab taagan tahay Soomaaliya la dagaalanka ay kula jiraan COVID-19 iyadoo la marinayo ururka caafimaadka adduunka ee WHO, sanduuqa caruurta ee qaramada midoobay ee UNICEF, barnaamijka cunnada adduunka ee WFP iyo hay'ado kale oo ka shaqeeya la dagaalanka fayraska. Guud ahaan tirada kiisaska caabuqa coronavirus ee ilaa haatan la haya dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa 7 ruux. Dalka Jabuutina 24 saacadood ee u dambeeyay waxa ku soo kordhay 10 kiis oo cusub, iyadoo tirada guud ee kiisaska caabuqaasina ka dhigaysa 10 ruux.
dalka Itoobiyaana 42 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 9 kiis oo cusub, iyadoo guud ahaan tirada guud ee kiisaska dalkaasina ka dhigaysa 83 kiis. Dalka Kenyaana 42 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 16 kiis, iyadoo guud ahaan wadarta kiisaska ee dalkaasi ka dhigaysa 162 kiis. Guud ahaan inta uu caalamka ku dhacay caabuqa coronavirus ayaa kor u dhaaftay 1 milyan. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badacas 24, magaalada Hargeysa. Fal xun oo lagu kufsaday laba gabdhood oo yaryar oo 3 jir iyo 4 jir kale ah, kuwaas oo dhibaato loogu geystay deegaanka Afkooye ee dalka Soomaaliya, isla markaana xaaladooda caafimaad waqtigan lagula tacaalayo cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Axmed ayaa warkaynoo haya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si adag uga hadlay kufsi arxan darro ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afkooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Maareeye ayaa falkaasi aadka u xanuunka badan, isla markaana loo geystay laba gabdhood oo aad u daayar, ayaa waxa uu cambaareeyey si xoogan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirku in qofka geystay ficilkaasi uu yahay wax magarad aan damiir Soomaaliyeed lahayn. Waxa uu si kulul u cambaareeyey wasiirku ficilka u xushnimada leh oo ka dhacay degmada Afkooye oo lagula kacay laba gabdhood oo aad u daayar. Wasiirku arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo, ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afkooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sebi ah. waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaamay inay yidhaahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligaan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn, ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliya. Waxa sidaas doonaya maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baasi la adeegsaday 30 sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye, bilaashugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed marku dira burcad badeed, oo marku dira argagixis, oo marku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ah oo isdilaya, ayaa meel geliya waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida maamulka heer qaran iyo kan degmada Afkooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilka ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey, kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in la soo qabtaa. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badacas 24. Dowladda Shiinaha ayaa baroordiiq u sameysay dad ka badan 3,000 oo qof oo kaga dhintay cudurka dalkeeda ka faafay ee coronavirus COVID-19. Warkaas waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
dhawaaqa digniinta duqeymaha cirka hoonka maraakiibta kan gawaadhida iyo midka tareenada ayaa la yiriyay guud ahaanba waddanka Shiinaha taasi oo lagu xusayay dadkii u dhintay cudurka coronavirus dalkaasi muddo 3 daqiiqo ah ayaa gabi ahaanba la joojiyay dhaqdhaqaaqa taasi oo lagu xusayay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay cudurka coronavirus Shiinaha ayaa si rasmi ah u diiwaan geliyay in ka badan 3,000 oo dhimasho iyo bishii December markaasi oo cudurka coronavirus ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha Cabdiraxmaan Xamuud Haybi Cabdiraxmaan Gaciiro Televisionka Badacas Dawladda dalka Tunisia ayaa hawlgelisay ciidamo boolis ah oo roobid ah oo aan ahayn aadama nool isla markaana ka hawlgala magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi si loo dhaqangeliyo bandooda guud ee ay dawladdu ku soo rogtay waddankeeda inta lagu guda jiro xaaladda cudurka coronavirus ee dunida aadka ugu fidaya warkaas waxay noo haya Cabdiraxmaan Gaciiro Boolis robbata ayaa loo daadgureeyay inay gaafureeyaan deegaanada caasimadda Tunis ee Tunis si loo xaqiijiyo in dadku adeeceen xayiraadda coronavirus hadii mashiinku dareemo inuu qof dhex lugaynayo wadooyinka waaweyn ee haawanaya dalka Tunisia waa ay soo aadaysa waxayna ay weydiinaysaa sababta uu banaanka u joogo dadka waxa qasab ku ah inay robbatka tusan waraaqahooda aqoonsiga iyo dokumentariyada kale ay wataan markaas ay hubin karaan ciidamada robbitka hagaya waa 7 labaad ee bandow dalkaasi oo dhan oo dalkaasi ku jiro si loo xakameeyo cudurka coronavirus oo dalkaasi ku dilay 14 qof dawladda dalka Tunisia waxa qof kasta ku amartay inuu gurigiisa joogo hase yeeshee dadka waxa loo ogol yahay inay banaanka u aadaan oo kaliya marka ay soo iibsanayaan dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah dalkan ku yaala qoyiga Afrika ayaa haatan cudurka COVID-19 ka dabiibaya 436 qof macada tirada mashiin nada robbedka ee sameysay Tunisia lagu magacaabo B-Guardis ee ay daadgureysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi shinkano sida gawaadhida 4 tayir leh waxa ku xidhan kamaradaha wax sawira iyo nalka wax soo jiita taasido sida raadarka u shaqeynaysa balse leh nalifaya wasiirka amniga ee dalka Tunisia ayaa muuqaalka mashiinkan robbedka soo dhigay bartiisa Facebook taasoo looga dan leeyahay in lagu filiyo amarada la xiriira bandowga dadka qaar ayaa soo dhaweeyay talaabadani halka kuwa kale ay sheegeen in robotkan uu socdo si tartiib ah balse muqaal kala duwan oo baraha bulshada la soo dhigay ayaa muujinaya mashiinkan loo yaqaan B-Guardis oo joojinaya nin una sheegayo inuu og yahay inuu jiro bandow ninka ayaa waxa uu ku jawaabayaa inuu doonayo inuu sigaar soo iibsado robotka ama mashiinka ayaa markaas kadib waxa uu ninka u sheegayaa inuu sigaarka doonto una dhaqsado gurigiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Haybi Cabdiraxmaan Gaciiro Divisionka Badacad dawadayaal hadii aan idin xasuusiyo qodobada warkeena ugu doorka waa waxa kamid aha Hukoomada Soomaaliland ayaa ka hadashay qorshaha uga meel yaala joojinta qaadka uga yimaada Itoobiya Culimada Soomaaliland ayaa soo saaray 10 qodob oo xal u ah hawlaha ka hortaga cudurka dunida ku faafay ee COVID-19 Hukoomada Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay fal lagu kufsaday laba gabdhood oo yaryar oo 3 jir iyo 4 jir da'doodu kala tahay kuwaas oo dhibaatooyin loogu geystay deegaanka afgooye isla markaana xaaladooda lagu la tacaalayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho Maayirka magaalada Gabeelay Maxamed Amiin Umar Abdi ayaa sheegay in uu ka dhamaaday karantiin 14 cisho ah oo uu ku jiray isla markaana xaaladiisa caafimaad ayaa u fiican tahay oo uu ka badqabo cudurka COVID-19 Wariyeyaasha ka hawlgala gobollada Sool iyo Saaxil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo saxafiga Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo muddo 3 sanadood ay maxkamaddu ku xukuntay sanadkii hore. Dawladda Shiinaha ayaa baroor dib u sameysay in ka badan 3,000 oo qof oo kaga dhintay xanuunka dalkeeda ka faafay ee COVID-19. Dawladda Tunisiana waxa ay go'aan ku gaadhay in ay hawlgeliso ay isticmaasho boolis robid ah oo ka hawlgalaya magaalooyinka si loo xakiyo isu soo baxa iyo socodka dadka muddada lagu jiro xayiraadda guud ee dalkaas ay dawladdu ku soo rogtay. Dawladayaal intii aan nasiibka u yeelanay si toosan uga daawataan shaashada telefishinka badda cas 24 waxaad wararkayga iyo barnaamijyadeeda dib uga daalacan kartaan. Degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube, Facebook iyo Twitter ee BC 24 TV. War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray intaas ayuu ku dhanyahay waxaan halkan idin ka soo jeedinayaa anigoo ah Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal
tan iyo intaynu ku kulmayno warwarkan la mid ah aniga iyo bahda telefishku waxaan idin kaga tagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanteen.